asalaamu calaykum sideetiin dhaniyaro maanta waxaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo qaybtii shanaad ee taxanaha mone hayeste ama lakasidi baabl haddaba haddii aad ku cusubtahay jhannaalka fadlan sabskraybedha oo nagu soo biir laykna noo taabo oo sheerna noo dheh oo la wadaaga asxaabtaada si anigana ay iigu noqotay dhiirigelin inaan idiin soo badiyo muuqaalada filimkaad jeceshaa inaan inoo soo diyaariyana fadlan igula wadaa qaybta komentiga ee hoose bilowga qaybta shanaad waxaan ku arkaynaa moonika oo naxdin darteed uga soo kacday hurdadii ay ku jirtay taasna waxaa u sababa xabadda ka dhacday dhismaha dushiisa halka dhismaha dushiisana laga soo qaaday altoro oo dhaawacan moonikana waxaa isku dayday inay ka baxdo qasnadda ay ku dhex jirto shaqada daabicidda lacagtuna waxay u socotay si toos a altorona isagoo dhiig baxaya waxaa la keenay gudaha bangiga waxaana la saaray miis dushi si loogu sameeyay dhiigjoojin laakiin altoro wuxuu mar walba ku celcelinayay in loo keeno jacaylkiisa wuxuuna u malaynayay inuu dhimanayo halka rakeelna ay la kulantay warbaahinta kuwaasoo hadal ahayay dhaawaca xun ee ciidamadu ay gaadhsiiyeen altooro brofesoorkuna wuxuu la yaabanaa sida ay wax u dhacayaan dhammaan tiimkuna waxay isku dayeen in garab ay siiyaan altooro waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku markaasoo brofesoorku uu tiimkiisa u sharaxayay qaabka qofka marka ay xabaddu ugu dhacdo loogu sameeyoy dhiigjoojinta sharaxaadana wax lagu bixinayay riyo kaasoona jiifiyay miiska dushiisa brofesorkuna wuxuu dhammaan tiimka u sheegay in indhaha ay ku hayaan dhawrka meelood ee ay maraan xidiedada tagahalbowlaha kuwaasina waa kuwa haddii uu dhaawac soo gaadho ku sababi kara in qofku uu dhinto halka tiimka qaarkoodna ay kaftan kaa soo qaadayeen waxa uu u sheegaya brofesoorku dhinaca kale rakeel waxay codsatay inay la hadasho budhcad a si ay uga codsato so so si si in qofka dhaawaca laga soo saaro gudaha bangiga loona soo saaro bannaanka si loogu daaweeyo maadaama uu dhiigbaxayo brofesoorkuna wuxuu si cadha leh ugu sheegay rakeel uusan jiran hal qof oo bannaanka uga soo baxaya bangiga booliiskan waxay ku noqotay arrin lama filaan a taas beddelkeedna rakel waxay brofesoorka ka codsatay in ay usoo dirta dhakhaatiir si loogu daaweeyey bangiga gudihiisa ركالنا وحين انت سو سي راعيسي اني سن اوباهنين ان قفكاسي او اما بدي باتوين سو قادو ما دام اي اي بحسي امر كلو لغو توكتي او قد دنبين تينا بروفسوركو ركالكا اقبل عوسي جيدا لكن ركال وحا صار سارتي مرغة اي وول ولا مفلانا وحي دي قوبتا اي توكتو اسكود دحيا قادي درتيس laakiin korneelku wuxuu rakeel u soo bandhigay qorshe cusub kaasoona ah inay ka faa'iidaystaan marka ay dhakhaatiirtu gelayaan gudaha bangiga si ciidamo kale loogu diro inay soo maraan dhismaha hoostiisa iyagoona soo raacaya godadku ku yaalla halkaasi si ciidamada booliiskana ay ugu fududaato in dhinac walba ay ka soo maraan budhcada markaasoo ay budhcada kusoo dhexdhici doonaan shabaqa booliiska si qorshahooda uu u fulo waxaa laysku wada afgartay in saacadaha lagu xisaabtamo rakeelna waxay u sheegtay ciidamada iyo dhakhaatiirtaba marka ay dhakhaatiirtu galaan gudaha bangiga in hawshooda ay ku soo dhammaystaan saddon daqiiqo oo keliya halka kuwa soo maraya dhismaha hoostiisuna ay iyaguna si toosa u yimaadaan barhtanka dhismaha waxaana bilaabantay qorshaha altoorana wuxuu mar walba ku celcelinayay in loo keeno jacaylkiisa haddaba su'aashu waxay ka taagan tahay ma wuxuu doonayaa xaaskiisii dhabta ahayd ee hay si u haysay saddexda si. carruuraba mise wuxuu doonayaa gabadhii u shaqaynaysay ee uu la sameeya xidhiidhka dahsoon taasoona ahayd monica halka moonikana iyadoo aada u dhibaataysan ay isku dayeysay si inay ka baxdo gudaha khasinadda si ay ugu dhuumata meel kale denfarna wuxuu soo kaxeeya abihii moscow si ugu xaqiijiyay inuusan dilin monica balse markii ay soo galeen gudaha khasinadda waxaa layaabkali wuxuu ahaa in goobta uusan xitaa hal qofi joogin a uga shekeeyey wiilkiisa denfer inuu been u sheegaya in kale taas beddelkeedna denfer wuxuu u sheegayaabihi in monica ay ka baxsatae goobta ayna sida ugu dhaqsaha badan u soo raadiyaan iyagoo wada socda waxay ka soo baxeen khasnadda si ay u baadi doonaan monika intuusan berliin arkin waxayna ka raadinayeen meel kasta maadaama uu bangigu weyn yahay ugu dambayntiina waxay ka heleen iyadoo ku jirta musqusha taasoona aada u dhibaataysan waxayna weydiiyeen inay garab u baahan tahay iyo in kale laakiin monika waxay u sheegtay in hadda ay waxogaa nafistay waxayna ka cudsatay in bannaanka ay ku sugaan inta ay ka soo dhammaysanayso hawsheeda markii ay bannaanka u soo baxeen moscow iyo wiilkiisa denfer mosko wuxuu islamarkiiba wiilkiisa ku bilaabay canaan wuxuuna weydiiyey sababta uugu dhuftay xabadda denferna wuxuu u sheegay aabbihii in waddo kale aysan u bannaanayn berliinna uu ku amray in uu dilo gabadha si uu u badbaadiyena wuxuu u sameeyey jiliin si loogu maleeya inay dhammatay monica moscowna wuxuu aad ugu xanaaqay berliin wuxuuna isweydiinayaa haddii berliin uu doonayo in uu dilo qof miyuu isaguo gacmihiisa ku dilo muxuu dadka kale dembiga ka gelinayaa sidoo kale qorshahooda wuxuu ahaa inay dhacaan bangiga oo keliya maxaase berliin ku kalifay in uu bixiyo amar lagu dilayo qof shicib ah maadaama aysan bangiga u imaanin inay daadiyaan dhiigga bini'aadamka denfarn wuxuu aabbihii ka codsaday in uu istajiyo xaaladduna ay wanaagsanaan doonto يجوا هذا الكذب و لها هذا شيمونيكا. وحين قعشت إنكر بأي سيان سيوك عضو. وحين أصو قادين تنع قصندي أكل شرتي مركي عري. مركي أجوده أصو قادين كدب. مانيكا وحيد تنفر وحكي وديسي حبضي كدب عذاب لسمها. وحين أشجان إن للتوقيت على كاسون أوسو جاري تاو عويني. مانيكا وحيد قن حذي سوين. وحين عبسي وين, عب وين كقبته إن دبتوين أوسو جارد رجعيل كذا الطارة. وحين كوع عل العنيسي إن الفرنسية. سيدا رجعيل كذا الطارة أيو حسه جارين. ستاس بدلكت وحى اوشغان ان حالة ديسو ايونك سنان دومتو لا نضل برد خاطر سوى حلوى قبط حالة ديسا هذا الكود الكوذواتين مانيكا وحى اوشغتين موسكو اني اور اولى ذهى التارو اين مهم اوطهينو لشيسو موسكو نوحى اوهن بليه مونيكا اوركا ايلا ذهى درتيس مانيكا نوحى دنفر كعصتي ان وراقض اي اوقر تجحيل كذا اونو او اقو قيو si uu u ogaado inay u nooshahay ayna u nabad qabto jacaylkiisu berliin wuxuu la joogay altooro wuxuuna u sheegay in laga soo wacay xarunta booliiska qofka soo wacayna uu doonayo altoro qofkaasina wuxuu ahaa altooro xaaskiisa taasuona uu haysay saddex caroura waxaana si naxariis la iskula hadlay altoro iyo xaaskiisa waxayna u sheegtay inay aad u jeceshahay ayna u baahan tahay noloshiisa rakeelna waxaa lagu wargeliyey inuu shidan yahay hal telefoon balse nasiib xumo telefoonkaasi wuxuu ahaa kan ay ku hadlaysa xaaska altoro ee dhex joogta xarunta uo ka socda baadhitaanku rakeelna waxay codsatay in loo furo kamarada hore iyo tan dambe ee moobiylka uu isticmaalaya altoro si ay uga fududato inay aragto wejiyada budhcada laakiin waxaa loo sheegay inaysan marnabo shaqaynayn kaamarooyinka telefoonkaasi denfarna wuxuu u yimid altoro kaasoona la hadlayay xaaskiisa markii uu arkay qaabka uula hadlaya xaaskiisa iyo hadallada naxariista isdhaafsanayaan denfor wuxuu kala xishooday in uu siiyo waraaqadii loogu soo dhiibiy altoro wuxuuna ku ritay jeebkiisa dhinaca kale dhakhaatiirta waxaa la soo raacaya rakeel gacanyaraheeda ankhal si uu baadhitaan weyn ugu sameeyo uuna usoo indhaindheeyo waxa ka socda gudaha bangiga waxayna ankhal iyo dhakhaatiirtu soo galeen gudaha bankiga sida qorshahooda uu ahaana waxay indhaha kala socdeen xaalanta ka jirta gudaha bangiga iyo sida ay u socdaan howlahu isla markiiba brofesoorku wuxuu kamarada ka aqoonsaday wejiga ankhal iyoi او يهي ميد بوليسكا وحينا برفصاركا او نقطه تاني سوين كاسون رادين تري مروالبا وحونا اسقبن كروا اي فرحاد درتيت اسلا ماركي با برفصاركو على التلفون كبرلين تلفون ماركي او بيرلين كاقفتينا وحو اشاقي ان دخاتير تاو بوليس بيرلين وحب بروفيسوركا كاصد ان او تلما ما قفكاس كاس. نو حو انو ياهي ميد كمرايدا خردن و انتا راعي انو أولادكم لا دقم سي إذا و نو بيرلين ماركي او تليفون كا كدغي بروفيسوركا و انت تيم كا اشهي بوليس اه لا غنا فايده استو انت ذهبي اه وحنا دبلوغو ديب انتي او بركو تو باركو ماركاسو بروفيسوركو دمان تيم kabka ciidamadu ay u soo gali doonaan gudaha bangiga iyagoona iska soo dhigaya dhakhaatiir ama kuwa keena biisayaasha si ay uga da fududaato inay soo galaan gudaha bangiga dhammaan tiimkuna waxay aada u dhuuxayeen hadallada uu u sheegaya brofesoorku wuxuuna kala dardaarmay tiimka in indhahoodu do ay furnaadaan mar kasta ayna iska ilaaliyaan in booliisku ay si fidud u soo golaan gudaha bangiga wuxuuna u sheegay brofesoorku tiimka in jaaniskaas ay mar uun raadsan doonaan booliisku waxaana dib loogu soo laabtay gudaha bangiga berliinna wuxuu bilaabay in si adagu ula dhaqmo ankhal markii uu u yimid kadib wuxuu isla markiiba ku amray in ay iska wada saaraan dhammaan saacadaha iyo muraayadaha iyo wax kastooo ay wataanba waxayna iska wada saareen wax kastoo ay wateen xitaa faraantiyadii berliina wuxuu ku amray in dhulka ay dhigaan beerka si loogu sameeyo baadhitaan halka oslano muraayadii uu xidhnaa ankhal uu ku xidhayo erfon taasoon si fudoda aan marnabo loo arki karin si ay ugu fududaato iyagana inay maqlaan wax kastoo ay ku wada hadlayaan ciidamada booliisku اين اولى صعوذه تلابك لا وحين ارفنك كحلا مرايد او انخل dhordhaqiiqadood kadib berliin wuxuu ku amray dhakhaatiirta inay istaagaan ayna xidhaan kabahoodaiyo wax kastoo ay lahaayeen brofesoorkuna wuxuu la socday xaaladdu halka ay marayso wuxuuna ku farxay in qorshihiisi uu u hirgalay dhakhaatiirtana waxaa lagu amray in hadda ay bilowdaan hawshooda laakiin waxaa ankhal aadka uga yaabiyey wuxuu ahaa markii uu la kulmay in goobta aysan jirin hal qof oo u eg la hayste dhammaan dadkuna ay ku wada labisan yihiin dhar isku wada eg halka gacmahana ay ku wadasiteen qoryo hobaysan ankhal iyo dhakhaatiirtunwa